السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وانيقوا ولالكينا بشك بشير وإذن الله لو سنبه هذا يوتيوب شانل كيا يا لعب سن هرطة ساديك بارتمر وبحان جعلا إنا إذي سوى بديقوا وحياه برشيد فايدو له ما أنت بجيده سأوك حسن يعني هرطة فيديو هرقلي ودابتين وحا إذي سوى بديقوا قابك قريقا أغوث من كرتيت شولدرك قرباه ما أنت وحاربا إنا إذن توس قابا قريقا أغوث من كرتيت لبارك لبارك هرطة door isteew muhiim ah inta soo doona hadii ay dhacdana waxaan raacin doona in aan muruq hore aan door isteep asigaan aan ku darno dhabar iyo waxaas ku sameyn doona iyo bicepka muruq hore hadii ay dhicbeysana dhimalahan marka la ka dhigin doona laakiin horto maanta mujeeda birta kali birta sawaragtay hore birti dheereed ee barki waxa ii yaala iyo laba dambal labadaas marka labadaas bir kaliya isticmaali doona marka ortumaanta xaraba inta guriga joogo jimka mujeeda hadda sana oragtan bir iyo xamma sameeyin laakiin waxa soo sameeyay push up boqol xaba push up dadaw waxa arkay facebook challenge iyo waxyaabo sameeynaay push up balse still arag waxaan ilay challenge gareen kara oo Soomaali oo jim ah dadka waray haya laakiin waxa haya aniga you see waxa haya luhuba yani okay You see, waxaan waa natural. Kiimika maaha natural, natural. Fanka iskibidi. By the way, waxaan lahay fanna maaha lakin you see, diina maalini ah. By the way, hadu waxaa rabaa jimka asameena. War ma la rabo. Salaad dicishaan way soo dhowdahay intaan la gaarin waxaa rabaa in aan ka gagaarsiiyo. Kulli idinka hal step kastana horta waxaa ka sameyn doonaa 20 min 4 jeer. أنا سيديت مقر صدح صدح جير مقر رول كي جوا أفر جير صدح جير كلي وحال سمية مركات ميل ودك دك سنت حي أما يعني أسلي هذا هي حوها ما أنت بورين أدريموس أنت كلا لكن وحسمينا سا أفر جير سو يانا مركي دونك ديرين حدو حسمينا نا جمع سجين وري إيه نبركة يسي بسم الله كو لا صدح أفر شن تدو تدو قو زدع شن تدو تدو والله باتن ومن أفر جريا سمينيسا يعني أدو قعمها سان أهايو دبر كايغو واد سمينيسا دبر كدب قعمها سان قرالا جينيسا كدب هوس dawr kaaga soo taagan oo siman kadib markaas aad u sameysid afar jeer oo min 20 kadib waxa ku xijineysa oo qabsata ayagana waxa sameynaysa dawrka asigana kadib waxa sameynaysa asigana oo 20 min 4 jeer ah waa asigana oo dambalka dabar kuma arsa dabarka isla markiiba uu kalbaxaa waa laba jimicsi aad u muhiim ah marka hadda waxa ku xijineyna kala jimicsigana oo xigo waxa qaadanayna hal dambal kaliya kadib waxa sameyn doonaa sidesk dhinaca marka miisaanka kordhin doona xoogo marka hadda jimicsigeeni waxa sameyneynaa oo noogu dambeey qaybtan inta hal gacan saan dhahdo gacma waxa la rabaa hal gacan inaad xoogo lugahan waa dhaafineysa xoogo hal yur dhabarka intaas u dhigto laba سدح أفر شر لح تدو سدي سكال توان كوي توان يعني لنا عن لباطن لنا عن كلام لباطن كوف لب
سدح أفر إشان لح تدو سديد سقال طوع رجع رجع سمحتو أفرتو شايتو لحيتو تدويت حديتو سعادة فلوات أصحابتو horto waa dhameeyay dhabarkii kaliya dhameeyay gacmihi waa ka gaari waayay sa hore in kuu sheegay ba salaad ciisha soo dhaw salaad ciisha soo dhaw anigana kulli xogaha maadaama aad sameeyay marka soo tukto waa sameeyna hadda dhana waxay noqonay inaan marka aad salaad ciisha iska tukana kulli idinkana maanta video waxa gana ku keysiin tuna yani bug kaliya next video ya waxa intu si doola you see bicepka bicep ka video maal oo gooni kaliya ka sameyn doona sidoo kale tricep sidoo kale hada chest xitaa uu soo socdaa chestiga asigana oo guriga ku sameeyneysid waxa kale oo noo hari doona caloosho adiga wajimicsiga dhan kulli maca xitaa lugaha meel walba full ah oo exercise oo wanaagsan guriga adoo jooga sameyn kartid gym waxba u baahneen waa idin soo bandhigi doona insha Allah wixii aan aqaano idin kama aqran doona sidoo kale hadii aad keeshay YouTube video gan subscribe sorry YouTube channel kayga sidoo kale like share comment intaba wixii u baahan tahay ama question ama advice any kind u baahan tahay aidna waxay soo contact gareen kartaa Instagram kayga bashka 7 iyo sidoo kale Facebook kayga bashka bashir asigan marka waxay idin leeyahay dhamaantiin aad u mahadsantiin sidaad igu xirantaan aad u daawataan aniga insha Allah marmar waa isku day doonaa inaan idin soo bandhigo waxyaabo badan ee faa'iido leh أرجو حيد الله يحيي والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته peace and love نبدأ كشخين